بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتونا أكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور دوا هذا برنامج كما حسوب وهذا أنا وكلا دوغا برتين برتين قضب حيسا بدنا يا رب إذن كسو قد بنا رورتنا قضب داتكو داوان دونتان برنامج كما حسوب وحاكم دا وما لين xidigii hore kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Abdulhaq Nuri oo ugu dambeeyay 3 sano oo koomo ku jiray koomihii ka baxay waa sidee xaaladiisa caafimaad maxayse ahaayeen wararkii ugu dambeeyay laga qoray Fidiqiya oo kooxda kubadda cagta United ka tirsan oo wadankiisa Spain ku garab istaagay lacago qaali ah Arteta oo isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan sida uu waasibay caabuqii halista ahaa iyo waliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Frank De Jong oo isagu ka hadlay qaabkii Abdulhaq Nuri door weyn uga qaatay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona Chado yaa ugu baahi badan kooxa liiskooda aan ku hayo iyo Liverpool oo aan ku sheegi doono 4 bil in Mohamed Salah ay weyn doonto xiliyareedka soo aadan haddii waa 4 bil maaha bil 2 bil maaha 3na maaha 4 bil ay weyn doonaan Mohamed Salah sidoo kale hal sababna waan ku hayaa oo Liverpool iyadu keenaysa xiliyareedkan in horyaalka iyagu la siiyo isla markaana horyaalka ay ku guuleystaan iyo waliba wararkeenii suuqa inoo laga filayo Boxing Day inta ay ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigu Cabdiqaadir Qayske idin soo saaray meel kasta aad joogtaan subax wanaagsan daawadahaanu jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha YouTube fadlan furo gambaleelka digniinta ree haddii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhtiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub tobraha kooxda kubada cagta Gunners Arsenal ayaa isagu ka hadlay sida waxay u dhaceen iyo waliba qaabkii uu haleelay caabuq halista isla markaana dhibaato ku haya wadankaasi UK iyo waliba meelo badan oo Yurub ah iyo waliba wadamo kale oo caalamka hadaba Mikel Arteta ayaa isagu ninkan wareysi u siinaya barta rasmiga ah ee naadiga kubada cagta Gunners Arsenal wuxuu sheegay in haatan xaaladiisu ay tahay mid aad u fiican isla markaana dhammaan qoyskiisu iyagoo si weyn u garab istaageen isla markaana marka ugu horeysa wuxuu fariin u diray kastoo dad ku weesay dhibaatada baahsan ee wadankaasi UK ka jirtay waliba wadamo kale oo caalamka caabuqan isla markaana wuxuu sheegay in mashaakilka uu yahay mid markaasi dunidooda lagu ku jiro balse uusan ku koobnayn gudaha UK laakiin wuxuu ka hadlay sidoo kale dadka wadamada qaar sida Spain iyo waliba Talyaaniga isagoo sheegay dhibaato ka daran inay haatan ku nool yihiin kuwa Ingiriiska wuxuuna xusay in kuwa Ingiriisku ay yihiin kuwa ka fudud marka la barbar dhigo kuwaasi cid kasta wuxuu sheegay in gurigeeda ay joogto isla markaana aysan ka soo bixin inay munaasab tahay isla markaana nidaamka loogu talagalay iyagu ay u raacaan wasaaradaha caafimaadka iyo xukuumadda wuxuu sheegay in ay waajib tahay guriyaha in la joogo isla markaana dadka waaweyn iyagu banaanka la soo bixinno waxa jiri doona uu yiri dad kale oo iyagu u taag sida ay u caawin lahaayeen dadka daada isla markaana baahiyaha gaarka qaba geesta kale David De Gea laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garab istaag weyn u sameeyay wadankiisa Spain oo si weyn ugu sii faafaya caabuq analista hore waxaad u ogeydeen Messi Cristiano Ronaldo Pep Guardiola iyo waliba xidiga kale in lacag ay ku deeqeeno beeb hore hadii uu sidaas u sameeyay ninka wadanka markaa isku wadanka yihiin David De Gea ayaa isaguna wadaas qaabsaday diradada sanay wadanka Britain waxay tilmaamaysaa 207,000 ganiga sterlinka isagu inuu shubay David De Gea isla markaana ugu deeqay sida ay eelaamisay dawladda hoose ee magaalada Madrid Isabel Diaz oo bartay Twitter-ka ay ku sheegtay in ay u mahadcelinayso David De Gea isla markaana shaqada adag iyo waliba garab istaagnida weyn oo markaasi u sameeyay dadka reer Spain isla markaana waxa ay sheegtay in lacagahaasi uu ku deeqay lagu la dagaalami doono caabuqan halista ee Spain dhibaatooyinka haatan waxay sidoo kale sheegtay inay ku faanayaan mana ahayn baytiri markii ugu horeysay ninkan markaas isagu tabarucad u sameeyo hore waxa looga 175,000 ganiga sterlinka bishii November ee tagtay isagu markaasi in uu ugu deeqay wadankiisa markaasoo dabeyl iyo waliba ay la dhibaatooyeen Portugaleska Cristiano laacibka Juventus ayaa isaguna isbitaalka looga yahay in markaasi qalab caafimaad uu sameeyay xitaa lacag ugu deeqayo Pep Guardiola xitaa waxaan ognahay markaas isagu inuu sameeyay fal sidaas
lamida waxa la qorsheynayaa baa leeyahay sheekada halkan markay dhamaato suuragal inay tahay telefishinada qaarna la arki doono ciyaaraha in la ciyaari doono saddexda galabnimo waliba in ay soo noqonayaan horyaalada la tilmaamayo waqti aan la ogeyn la hadda laakiin waxa leeyahay saddexda galabnimo ayaa la sii qorsheynayaa iyagu in la ciyaari doono telefishinada qaar wakiiladoodu ayaa si hoos u dusiye isla markaana waxay haatan la tilmaamayaan la sii qorsheynayo haatan la dejinayo sida ay noqon doonaan jadwalka iyo waliba qaabka loo ciyaari doono iyo sida la isugu xiri doono iyadoona la tilmaamayo sida hadii ay noqoto albaabada iyagoo xileereedku u xiran yahay ayaa la dhameystiri doona baa leeyahay sidoo kale waxyaabaha hadda la qorsheynayo isla markaana la soo dusiyo warbaahinta ogaatay waxaa ka mid ah in markaasi keliya loo ogolaan doono dadka ku shaqada leh hadii ay noqon lahaayeen kuwa wariyaasha iyo waliba kuwa kale laakiin aysan noqon doonin dadka kuwa ay awood u leeyihiin in ay garoonka tagaan ay daawadaan PT Sport iyo waliba Sky Sport iyo kuwa kale ayaa la qorsheynaya markaas ciyaaraha si toos ah u baahin doonaano isla markaana dadku guryahooda ay joogi doonaan marka telefishinada ay markaas si toos ah iyagu uga daawan karaan ayaa lagu leeyahay sidaas waxay ka dhiganta marka tani hadii iyadu fursadii marka taageerayaasha garoonka ay ku daawan lahaayeen in iyagu marka aysan jiri doonin marka talaabadan ayaa hadda la sii qorsheynaya isla markaana waxa la ogaaday xiriirku inay sii diyaarinayaan xaalku sida hadii uu ku sii socdo inay noqon doonaan kaliya mid markaasi albaabada ay isugu xiriirin isla markaana sida ciyaaraha lagu tabin doono ma jiri doono ayaa leeyahay wax garoonka la tegi doono Cumar Niyase oo kooxda kubadda cagta Everton ka tirsan ayaa lagu eedeeyay xidigan isagu inuu jibiyay xayiraad iyo waliba bandowgiisaarna wadanka Ingiriiska haa wadanka Ingiriiska bandowgaasaarna xaalad degdeg ah uu ku jiraayo waxaa la amray dadku marka waqtiyada qaar inaysan wareegi karin isla markaana inay socon karin laakiin Cumar Niyase ayaa la arkay soo gaarigiisa iska wato markaas 29 jirkan waliba ninkan waxaa lagu leeyahay booliska si wanaagsan inuusan ula dhaqmin isla markaana suunku uusan u xirnayn waqtigii booliska ay la kulmayeen isla markaana waxaa la tilmaamayaa wadanka Ingiriiska hore ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in xaalad degdeg ah uu ku jiro isla markaana qofka waxyaabaha aan munaasib ahayn mooyaane qofku inuusan socon karin isla markaana wixii daruuri ah kaliya loo ogol yahay haddaba waxaa la tilmaamayaa xaaladda wadankaas inay tahay mid aan haatan deganayn isla markaana dadku idil ayaa lagu baaqay in ay raacaan nidaamka loogu talagalay ninkii yuulka ahaa Eden Hazard waxaa la arkay hale hore haddii aad aragteen laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ninkii kale ee Martial ahaa iyo xidiga kale yuulka ah markana isagu yuulka waxa ah Eden Hazard yuulkii markaas uu kama hadlayo Barcelona ha Martin Braithwaite kama hadlayo yuulkan aad daawanaysaan waa ninka la yiraahdo Eden Hazard oo Real Madrid isagu u ciyaara wiilka marka waxaa la arkay sawir uu soo dhigay Ahmed Al Hassan ninka la yiraahdo marka timajaraha la yiraahdo Ahmed Al Sanawi ayaa la sheegay isagu marka in uu marka soo dhigay sawir kaasoo ah uu soo boosti gareeyay markaana uu soo diray ninka la yiraahdo Eden Hazard waliba sawirku wuxuu ahaa mid maqal iyo muuqaal toosa looga hadlayo qofkaasi waxa uu uga qabtay isagoo video kula sheekaysanaya ayaa laga qabtay sawirka sidaas oo inta marka laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa yuulka timaha ka dhigtay waayo cid ku taaban karta mar ayaa la yiri bay sheekadu sidaas haday tahay ninkasta waa qabtay tintiyo yuulka ka dhigtay marka yuulka la wada dhigtay ayaa imid marka waxa way baashada qabso ma qadarta hayrta ku joogta qabso dhe kale way inta ka qabade timaha dhulka la wada dhigay sheekadu marka sidaas ayay tahay marka hadii Balbiyeri iyo waliba shiyo marka timajaran aadaya iyo sheekadaas mar hore ayaa la isugu dhuftaa albaabada wadamo badan timajarayaashii waa la xiray mar horeba yuulka ayuu noqday Eden Hazard laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ninka la yiraahdo Cabdilxaq Nuri ninka xanuunsanaa ninka saddexdii sano ugu dambeeyay koomaha ku jiray ninka xaalkiisu uusan qurux badnayn ninkan hore ayaa barnaamij uga diyaarinay xaaladiisu iyo waliba ninkan koomihii uu galay ee Ajax ayaan uga hadalnay laakiin war cusub baa ka soo baxayo naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa war qurux badan heshay isla markaana Cabdilxaq Nuri ayaa lagu leeyahay xaaladii uu ku jiray uu ka soo roonaaday isla markaana hadda xaaladiisu waxay u muuqataa mid soo hagaagaysa jiradada sane ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Cabdilxaq Nuri in uu ba ka tagay isbitaalka isla markaana haatan qoyskiisu uu kula sugan yahay waliba Cabdilxaq Nuri ayaa la sheegay xaaladiisu hadda inay tahay mid aad u fiican 20 jirkan ayaa la xasuustaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam iyo Werder Bremen inay ahayd markii dhanka maskaxda xanuun uu ka soo wajahay isla markaana koomo u galay sidaas daraadeed walaalkii Cabdilxaq Nuri ninka la yiraahdo Cabdiraxiim Nuri ayaa wuxuu sheegay haatan inuu marka
markaas isagu ka soo roonaado koomihiin uu ka baxay wuxuu sheegay inuu wax cunayo isla markaana haatan uu dareemayo waliba uu arkayaa buu yiri qofka isagu dhinaciisa qofka uu la tacaamulayo uu dareemayaa buu yiri xaaladiisu haatan isagu wuxuu yahay mid miirkiisu u soo noqday buu yiri si dabiici ah ayuu la tacaamulayaa qoyskiisa wali waxaan dhihi karaynaa buu yiri in haatan ilbiriqsiyo wanaagsan aan cagta saaraynayso markaana wuxuu sheegay walaalkii in haatan uu markaasi aada u fiican yahay aabi jarada Daily Mail sidoo kale waxay sheegtay in marka uu telefishinka ama shaashadaha isagu daawanayo in uu dhindhaha la raacayo isla markaana uu dareemi karo waxa uu isagu daawanayo macnaha waxay tahay warkii oo kooban xaaladiisu inay tahay mid aada u fiican isla markaana soo hagaagayso aabi marka allah u saqira allahna ma aragtay caafimaad taamas iyo yan leenahay marka xaqa nuri waxa uu isagu u dhashay markaasi wadankaasi morocco asal ahaan markaasi isagu ka soo jeeda ninkan ciyaar marka aanu sheegnay ay kisi uu liban adeeg kubada cagta ay badar breman iyagu wada ciyaaraya ayaa la arkay mar qura isaguna ku dhacay garoonka saas daraadeed diyaarada helicopter ayaa degdeg ugu qaaday isbitaal kadibna waxa la arkay ninkan inuu kooma galay tan iyo waqtigaas inuu kooma ayuu ku jiray subhana amerika alahwal marka ilaahay aakhirki waxa lagu leeyahay ninkan hadda waa uu markaasi si ka baxay koomihii isla markaana darajo ahaan waxa suuragal ah inaan aragno ninkan isagoo ka caafimaaday laakiin wali xaalkiisu ma qurux badnaa lagu leeyahay laakiin hadda waxay tahay mid aad uga fiican sidiisii hore koomaha marba hadii uu ka baxay waxay tahay mid darajada ay tahay tii aleena laga qusan jarada mirre wadanka Britain ayaa iyadu soo bandhigtay markaasi dokumenti si hoose loo duusiyo isla markaana FIFA oo markaasi qorshe degsatay qorshahaas waxay ka shireysaa FIFA laacibinta heshiiskoodu dhacayo qortaba la isugu jira sababtu waxay tahay dunida waxaa loo gaayay heshiisada laacibinta inay dhacayaan bilaha markaasi June xilareedka dhamaado xilareedka marka laacibintu mushaarad bay qaadanayeen isla markaana iyagu waxay mushaaradkoodu ku iska qaadanaya siyaasad daraadeed laacibintu waxa mushkilad ay ka imanaysaa heshiisada June wixii ka dambeeya hadii la yiraahdo horyaal baa la ciyaaraya sidee la yeelaya laacibintu ma yeelayaan hadda FIFA waa qorsheynaysa marka qorshe bay degsanaysa gaar ahaan bisha June laacibinta heshiisadoodu dhacayo ayaa hadda la qorsheynaya talaabo adag ayaana markaasi la qorsheynaya in laga qaado waliba Ingiriiska Talyaaniga Spain iyo Faransiiska baa lagu leeyahay 30ka bisha June dhamaan xidiga badan baa jira oo heshiisadoodu u koygeen waliyan baa kamid ah firqan doonban ka biday kuwa kale oo aad u kiyeen waa marka dokumentiga ayaa la sheegaya in markaasi lagu arkay markaana in ay noqon doonto suuqa in June ay san dhici doono sheekadeedu macnaha waqti sub in la arki doono waliba waxa lagu dabaqi doonaa baa la yiri inta heshiiska uga dhiman xidigaha isla markaana waa la qiimeyn doonaa waxana laga eegi doonaa suurtagalnimada sidee noqon doona waliba horyaalada kala duwan xaaladahooda baa la qiimeyn doonaa waliba hadda waxa socota daraaseyn dhan walba laga eegayo sidoo kale dokumentiga ayaa markaasi lagu arkay suurtagalnimada hadii bilow xilareedka uu koox cusub xidiga uu ku biiro isla markaana nadigiisii hore iyo tan dambe inay isla qiimeyn doonaan tobariyaashi iyo waliba naadiyada kale waxay noqon doonaa marka iyaguna in heshiis lacag hodoy dhimaan sidoo kale waxa jiri doona xiliyareed wax badan la isweydiinayo waliba FIFA ayaa hadda qorsheynaysa marka wax badan oo hadda taagan in la xaliyo isla markaana aan saalnaan doonin marka waxa lagu leeyahay warkii oo kooban waxa dhici kareysa in ballantii suuqa la filayay dib loo dhigo isla markaana taariikh cusub waliba waxa la tilmaamayaa bilaha in laga dheereyn doono hadii January aad arki jirtay hal bil ahaan jirtay bilaha way ka dheeraanaysaa hadii bilo kale ay noqotona xaalku iyadu waxa leeyahay ballan cusub bay ahaan doontaa June xilareed ma jiri doono macnaha suuq furnaanayo ma jiri doono dib loo dhigi doona maxaa yeelay adigu gurigaaga waa jiiftay heshiiskaagana June waa dhacaya macquul maaha baa leeyahay hadaba Frankie de Jong laacibka kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa wuxuu ka hadlay saaxiibkiisa hore Cabdulxaq Nuri laacibka kooxda kubadda cagta ee Amsterdam laacibkan oo isagu hadda ka soo caafimaaday oo lagu leeyahay markana koomihii ka baxay haatan doonaya markaasi wadadiisa caafimaadkeena cagta saaro ayaa lagu leeyahay ninkan oo isagu wareysiin wuxuu ka hadlay guud ahaan xidigan iyo waliba sida xaaladiisu ay tahay iyo wax badan oo ku saabsan xusuustiisa doorkii uu ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaguna ku biiro waliba Nuri isagu wuxuu sheegay in uu igula taliyay buu yiri Ajax Amsterdam inay maado waxa la xasuustaa Cabdulxaq wuxuu ahaa ninkii ku qanciyay Ajax in markaasi uu ku soo biiro ninka la yiraahdo Frank de Jong samarkana wuxuu sheegay markaa wuxuu u socday naadiga kubadda cagta ee PSV Eindhoven waqtigaas wuxuu sheegay inuu go'aansaday isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Ajax sidoo kale Cabdulxaq wuxuu igula taliyay buu yiri Ajax inaan ku biiro siyaasad daraadeed waxaan weydiiyay buu yiri maxaan sameeyaa inaan aado kaliya wuxuu sheegay imow Ajax kadibna waa wada hadalnay buu yiri siyaasad daraadeed saabu ugu yiri buu yiri sidoo kale ninkan wuxuu sheegay
ديون إن سو كعوي حتى برشلونة كبيرستيسي أو سدى أودعه وها لبده لب كهرب بيوري برشلونة إباريس سان جيرمان هولنديس كان أيام مركز سقو وحو باقضي عبد الحق النوري جوريجيس سمر كان وحو شاقي إن شكي مسكحدي ذو كجرب بيوري سمر كان والد كنوري هو يدا عبد الحق النوري أيام وحي ويدني س عبد الحق سقو جيفا سمر كان وحي كتري عبد الحق هل كابو فرانك ديون سقو هذا يا هو يدي مركز وحو شكتي مواجب كتها برشلونة إنه هذا مس PSG markaas isagu sunniyihiisa ayuu u nuuxiyay samarkaan waxa yiri markii Barcelona la yiri wuxuu u shaaray Barcelona aad u yiri maxaa ku daba dhiga balaayada PSG meelaha Berlin ma la aadaa buu leeyahay marka sunniyaha ma hadli kari markaas laakiin isagu waxa uu u ishaaray Barcelona markaas buu yiri Barcelona markii la sheegay sunniyaha buu nuuxiyay buu yiri maxaa ku daba dhiga meelaha Berlin markaa aad u leeyahay mala hadaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska aan u soo noqonay ninka Jurgen Klopp la yiraahdo waxa wajihi doona xilaleedka soo aadan dhibaato dhaaftay macnaha Salah ninka gaaban ee lugta xoogan ee lugtiisa saaruqda ka baxda lama arki doono 4 bil Real Liverpool xilaleedka 2020 waxa lagu leeyahay ninka koobka qaramada qaarada Afrika buu u socdaa afar bilbo macnaha uu socdo xaga macnaha afar bil laakiin isay kaliya kuma qannan doona xagaaya macnaha 2020 ka Cameroon baa lagu qaban doona koobka qaramada qaarada Afrika waliba Liverpool waxay weyn doonaan Mohamed Salah Senegalese Sadio Mane Cameroonese Joel Matip iyo waliba ninka kale Naby Keita jarada dadsan ee wadanka Ingiriiska waxay sheegaysaa in ay wajahayso Liverpool afar bilood oo markaasi Mohamed Salah isagu aysan heli doonin kuwa kale afar bilood ma wada laakiin isaga afar bil ayaan la heli doonin sidoo kale waxa mushkiladda ugu weyn ee iyagu ay wajahaysaa Liverpool waxay tahay Olimpiyaadka isagu ka qayb galeen Olimpiyaadka isagu ka qayb gali doono sababtoo ah 2022 Olimpiyaadka buu aadi doonaa dib ayaa loo dhigay sanadkan la qabtay ahayd waliba waxa dhici karaysa Janaayo iyo Febraayo wuxuu aadayaa koobka markaasi qaramada qaarada Afrika Jurgen Klopp markama sii ayay ku noqon doontaa Olimpiyaadka marka laba bilood Olimpiyaadka wargal isagu inuu ku baqnaado laba bilood karana koobka qaramada qaarada Afrika marka maadaama sanadkan la dhigi lahaa dib looga dhigay horyaalka wadankaasi Spain boxing day ayaa la ciyaari doonaa macnaheedu waxay tahay ma jiri dirin awl boxing day wax la yiraado laakiin hadda boxing day umbaan arki doonaayo boxing day waxa laga wadaa waqtiyada fasaxa Ingiriiska kala wada aragteen marka ciidaha iyo waliba marka Christmaska ay aadayaan iyo sanadka cusub dhalashadiisa iyo gaalada waa dabaaldegan Ingiriisku laakiin waxaas ma qoro waa la dabaaldegayaa waxa lagu dabaaldegayaa garoonka macnaha ma jirto macnaheedu inaad ma aragtay iska laba isbuuc saddex isbuucaad marka fasax qaadataan Spain iyo waliba Talyaaniga iyagu fasaxyadaas ay gali jireen laakiin hadda ma jiri doonto la ligaha marka wuxuu qorsheynayaa baa lagu leeyahay xaaladiisu way adag tahay hadda xilareedkan dib u dhacaya xilareedka cusub si loo bilaabo waxa lagu leeyahay waxay noqon doontaa 2020 ka inay wajihi doonaan boxing day macnaha maalmaha fasaxa ay iyagu gali lahaayeen labada toddobaad ee fasaxa ay gali lahaayeen ma jiri doonto maanta la ciyaaraya horyaalka bari baa la sanayaa sida ingiriisku waa boxing dayga December aad daawataan iyo January bilowgeedaba marka sidaa bay noqon doontaa la boxing dayga ayaan arki doonaa oo waaliya oo wadanka Spain iyaguna laga ciyaari doono sheeko ma sahlanaan doonto baa lagu leeyahay naadiga kubada cagta Manchester City sheekadeedu iyaduna waa sheeko kale waxa uga yimid dalabo kooxda kubada cagta Manchester City dalab baa loo soo bandhigay waxa la yiri David markaasi alaba qaado 100 milyan ku darso Bayern Munich baa soo bandhigtay isla markaana waxay ku doonaysaa Leroy Sané Manchester City ayaa loo soo bandhigay xidiga David Alaba inay qaataan isla markaana Leroy Sané iyagu markaasi ay soo dhiibaan 100 milyan loogu daro Bayern Munich ayaa markaasi ninka Austria isagu u dhashay waxay doonaysaa inay ka dirto kooxda kubada cagta Bayern kadib markii uu diiday heshiiskiisa inuu ku daro waliba ninkan waxa lagu leeyahay isagu ma doonayo inuu sii joogo halkaas oo heshiiskiisa ninkan wuxuu doonayaa gabi ahaanba inuu isaga halka sababtoo ah isagu ninka heshiiskiisu waa dhaw yahay inuu dhaco mana doonayo inuu ku daro meel kale inuu aado buu doonayaa horyaalka Spain baa loo saadaalinayaa Real Barcelona Atletico Real la leeyahay meel kalena waa suuragal marka Man City ayaa keensanaysa waa lagu leeyahay xidiga Leroy Sané ayay siinaysa halkaasi laakiin hadii ay ogolaato Man City ayaa lagu leeyahay marka labada kooxoodba City haday bandhigto iyo hadii kale City marka hadayba iyadu doonayso waa suuragal marka iyagu inay ogolaadaan Bayern sa horto ma diideyso xidigan marka waxa la tilmaamaya labada naadiba in suuragal ay tahay in la arko oo Bayern in iyagu markaasi miiska loo saaro ninka Leroy Sané la yiraahdo
haddii markaas iyaguna ay soo dhiibaan dibad alaaba iyo 100 million oo ganiga sterlinka. Hadaba waxa la isweydiinayaa loolanka loogu jiro xidiga Jadon Sancho ayaa sii kordhaya. Chelsea, Liverpool, Barcelona, Juventus iyo kooxaha kale baa isku haysta. Waliba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hadda hoggaanka u haysta lagu leeyahay, inkastoo Liverpool iyo waliba Dortmund sheekadoodu aysan sahlanayn ay isku dhow yihiin, maxaa yeelay halka isaga ayaa joogi jiray. Wararka waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Manchester United kooxahaas inay la dagaalamayso, iyadoo sidoo kale lagu qiimeeyay warbixin dheer oo hadashay jirada Daily Mail kooxaha suuragalka ee markaas iyagu xidigan ku biiri karo. Chelsea kale way raadinaysaa, sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool way raadinaysaa, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona way raadinaysaa, naadiga kubadda cagta Juventus way raadinaysaa. Marka kooxda munaasabka waa waxa suuragal ah lagu leeyahay koox kasta oo markaa iyagu way doonayaa markaa inay eegan. United ayaa suuragal ay tahay markaa iyadu inay ku guuleysto, maxaa yeelay iyadu qiimeynta Daily Mail waxay ku siisay 18-8, sidaas ayaa lagu qiimeeyo. Chelsea xitaa qiimeyntooda iyaguna waxay ku heleen 6.15, maxaa yeelay xidiga kale baa joogo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool suuragalnimada markaas isagu inuu ku guuleysto oo isla markaana uu qaato 6.5 ayaa la siiyo, maxaa yeelay xidiga kale baa u joogo. Marka xidigan waxaa suuragala markaa hataa waa loo fiiriyey Barcelona 7 ayuu suuragal tahay marka inuu ku guuleysto. Juventus sidoo kale 14 ayaa la siiyo qiimeynta. Warbaahinta dadsan ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool jamaahiirteedu war qurux badan usoo gudbinaysa, waqti caalamku war qurux badan aan la maqlayno, isla markaana meel kastaba intaasuu diri, intaasuu istaal GV, intaasuu sidaasi la maqlaysida, isla markaana tartanka Ingiriisku waxaa la tilmaamayaa in aysan jiri doonin sabab markaas loo kansaro xiliyareedka. Dadsan waxay tilmaamaysaa wariyalka wadankaas Ingiriiska in ay qorsheynayaan in ay sii wadaan xiliyareedka isla markaana la kamili doono. Weliba waxa ay tilmaamaysaa 762 million oo pound in iyagu markaasi Liverpool ka badbaadin doonto halista xiliyareedkeeda ay ku wajihi karaan xiliyareedka la kansaro. Wilib waxaa la tilmaamayaa in iyagu Premier League aysan u adkeysan doonin khasaaraha sidaasi ah. 762 million oo pound ayaa lagu leeyahay khasaar ahaan ay geli doona haddii sidaasi noqoto. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sababtaas waxay tahay baa la sheegayaa inay noqon doonto xiliyareedku in la kamili doono Premier League khasaarahaasi aysan u adkeysan karaynin. Kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyagu dharbaaxo xoogan ay ku dhufteen laacibintooda, isla markaana si rasmi ah ay bayaan u soo saartay waqti dhibaatada markaas corona meelo kala duwan oo waddankaas Spain ah haatan laga dareemayo ayaa lagu leeyahay waddankaas Spain. Naadiga markaas ka ciyaartay isla markaana Catalonia ka dhisan waxay si rasmi ah qalinka ugu duugtay in laacibintooda mushaaraadkeeda ay jartay. Hadaba bayaan ay soo saartay sheekadaas oo iska dhamaanaysa markaa waa la diiday waa la khilaafay. Bayaan rasmi ah kooxda kubadda cagta Barcelona soo saartay waxaa lagu yiri Barcelona waxay go'aan ku qaadatay isla markaana si looga hortago caqabadaha dhici doona, isla markaana waxyaabo looga hortago iyo looga diyaar garoobayo mashaakilka dhaqaale ee dhici karaya caabuqan ama mushkiladda markaas caabuqan uu isagu dhalin karo. Daraadeed waxaa hoos loo dhigay dhammaan ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo shaqaalaha kale naadiga, xataa shaqaalaha naadiga hoos baa loo dhigayo. Marka naadigu qiimaha iyagu boqolkiiba inta hoos ay u dhigtay maysan sheeginayaa la yiri. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona sheekadoodu waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal inta dalkaasi taryaanay gaar ahaan Corriere dello Sport iyo Metro ayaa waxay ku waramayaan in shayaatiin ulxumur iyagu haatan suuragal ay tahay markaas iyagu inay la wareegaan Aubameyang. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Arsenal inay dalab iyadu diyaar ay u tahay Aubameyang Manchester United inay siiyaan, oo Arsenal ayaaba diyaar u ah. Smalling waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta markaas Manchester United iyadu inay siin doonto kooxda kubadda cagta Arsenal, isla markaana heshiis isdhaafsi ay la geli doonaan. Weli waxaa la tilmaamayaa naadiga madaaficda iyagu diyaar inay u yihiin naadiga kubadda cagta Manchester inay kala heshiiyaan xidigan markaasi Smalling ee horyaalka waddanka Italiya ka ciyaara. Corriere dello Sport iyo Metro labadu waxay ku waramayaan in shayaatiin ulxumur dalabka Smalling ay ka haystaan hoggaanadiisa, isla markaana ay noqon doonto in uu markaasi kaga tegi doono garoonka madaaficda isla markaana Emirates Stadium xidiga Aubameyang la yiraahdo. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa soo dhaweeyay weli waxay leeyihiin war 5-20 million ugu dara Smalling ah, 5-20 million ugu dara Smalling nasiya Aubameyang naga soo qaada. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa waxay sheegeen difaacan anaga uma baahni bay yiraahdeen. Marka hadiiba sidaas ay tahay 5-20 million xataa loogu daro xidigan laga soo qaado. Wararka imanaya waddankaasi Talyaaniga, Inter waxaa la tilmaamayay iyagu in markaasi eegi doonaan isla markaana haatan diyaar ayaysan u ahayn inay sii haystaan xidiga Manchester United flopkeeda Alexis Sanchez. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu leeyahay haatan waqti aan qurux badnayn isagoo ku qaadanaya garoomada kubadda cagta, ha noqoto Ingiriiska iyo xitaa Talyaaniga. Marka
sheekadii sanadkii halka wax badan ku sameey lahaan waxa lagu leeyahay maqruux badan Inter Milan diyaar bay u tahay marka lagu leeyahay iyadu haatan inay iska dirto markaan wax niyad uma hayso si heeshada ninka asalka ninkan isagu u dhashay wadanka jiri sidaas daraadeed laacibkan waqtigiisa markuu dhamaado waxay noqon doontaa kooxda kubada cagta markaas Manchester United mid uu noqon doono Barcelona waxa la tilmaamay inuu diyaar inay u tahay inay la wareegayso xidigan Dobele sida warkeen xalay tuba ku maqashan mar ruuxa tilmaamaysa Mundo Deportivo xalay tuba waxay sheegtay in adiga kubada cagta markaas iyadu Barcelona laacib kooxda kubada cagta Tottenham iyagu inay soo qaadan doonaano 23 jirkan ayaa lagu leeyahay Jose Mourinho ayaa isku kacsan yihiin Camp Nou ayaa soo ragala marka Ndombe ayaa hunguri nooga jira bay ku leeyahay kooxda kubada cagta markaas iyadu Barcelona David Alaba waxa la tilmaamay Sky Sport ay ku warramayso qaybteeda Jarmalka in xidigan xilareedka uu isaga tagi doono markaan meel kale inuu soo aadi doono naadiga Jarmalka ayaa isku dayay xidigan heshiis cusub inay ka saxato laakiin isagu wuxuu u sheegay inuu san markaas doonayn inuu sii joogo 2020 ka diyaar buu yahay xidigan inuu isaga tago oo isagu meel kale isagu aado naadiga kubada cagta Juventus wili waxay ku soo biirtay naadiga doonaya xidiga Van de Beek oo ay doonayaan safkooda inay keenaan Van de Beek ayay doonayaan baa lagu leeyahay xidiga kooxda kubada cagta ee Amsterdam ayaa suuragal ah markaas kooxda kubada cagta ee Manchester United Inter Milan iyo naadiga kubada cagta ee markaas Real Madrid ayay dagaal adag kala kulmi doonaan Juventus markaa waxay ku soo biirtay Van de Beek raadintiisa Inter Milan waxa lagu leeyahay firqantan ayay si bilaash doonayaan inay ku qaataan xilareedka maadaama Calcio Mercato ay ku warramayso xidiga heshiiskiisa isaguna dhacayo naadiga kubada cagta ee Tottenham ayaa isku dayday qosaygiisa hatta macalin Jose Mourinho wuxuu isku dayay xidigan uu sii haysto markaana safkooda markaas isagu sii joogo laakiin wararkii maray wadankaasi waxay ku warramayaan haatan inay diyaar u yihiin kooxda kubada cagta markaas iyagu Inter Milan in xidigan ay si bilaash ku qaataan oo ila heshiiyaan markaan safkooda ay keenaan Paris Saint-Germain wax niyada iyagu uma haysa ayaa lagu leeyahay inay markaas iyagu haatan soo qaataan hadafka inaadiga Everton ninka iraadinayso ninka la yiraahdo Gabriel kaasoo kooxda kubada cagta markaas Lille isagu ciyaara difaaca Gabriel ee Lille isagu ciyaara waxa soo baxday PSG inay doonayso markaan ay qaadanayso laakiin waxa la tilmaamay wax niyada inaysan u haynin isla markaana Everton iyadu aysan qorsheyn xidiga inay ka dulqaado u dambeyna Oscar Astri golayihii hore ku xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaa wuxuu ka hadlay markaas wuxuu ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Mexico ninka Messi ay wararka la tilmaamay inuusan dhiig lahayn oo hoggaamiye ahayn oo xulkiisa uusan u dhimanin waxa uu ka hadlay ninkan isla markaana wuxuu sheegay ninkan ana arkay buu yiri indheheegan ku arkay isagu ooynaya Mundo Deportivo ayuu la hadlay ninka isla markaana wareysi uu siiyay ninka xulka qaranka wadanka Argentina buu ciyaaray sidoo kale 2006 ayuu Jarmalka markaasi koobkii dunida ka dhacay uu ciyaaray Olimpiyaadkii 2008 uu la ciyaaray xitaa hadaba golayahan isagu Argentina u dhashay 3 jirka ayaa isagu wuxuu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay koobkii markaasi Copa America 3 jeer intii ayaa laga dulqaaday muqtay 2010kii saameyn ayay ku yeelatay buu yiri waxaan arkay buu yiri oo aan qiraya Messi oo oynaya isla markaana ilmeenaya koobkii markaasi aanu ka baxnay kadib Messi oo oynaya aniga ayaan arkay buu yiri isla markaana gooreyn ayaa looga qaaday marka naadiga xulka naadiga kubada cagta Barcelona xidigedu waa la dulmiyay buu yiri war ninkan waa la dulminaya oo cadaalad ma haysaa u leedahay ninkan hoggaamiye ma oo uma dhinto kooxdiisu waa hoggaamiye buu leeyahay sababtoo aniga ayaa arkay isagu uu ilmeenaya xulka dartiis sida uu ilmeeyay u sameeyay wax saalan ma hayn buu leeyahay gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga inta intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah salaam